guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal ee FIT ayaa maanta si rasmi ah u bilaabay bixinta shahaadada xildhibaannimo ee xubnaha cusub ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa la arkayay xildhibaanno badan oo maanta tagay xarunta guddiga, kuwaasi oo qaatay shahaadada rasmiga ah ee xildhibaannimo, inkastoo weli ay jiraan xildhibaanno badan oo ku maqan gobollada dalka. Xildhibaankii ugu horreeyay oo qaatay shahaadada ayaa wuxuu noqday xildhibaan Maxamed Cali Cumar Cananuug, kaasi oo tagay xarunta guddiga doorashada. Waxaana shahaadada guddoonsiiyey Yuusuf Geelle Ugaas oo ah guddiga doorashooyinka dadban ee dalka. Cananuug ayaa ku soo baxay doorashooyinkii dhowaan la qabtay isagoo ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay 108 ee golaha shacabka Soomaaliya. Sidoo kale, guddiga ayaa ugu baaqay xildhibaanada ka maqan Muqdisho inay si degdeg ah ku soo gaaraan caasimadda si loo siiyo shahaadada xildhibaannimo. Xildhibaanada ugu badan ee ku sugan Muqdisho ayaa ah kuwa gobollada waqooyi, beelaha banaadiriga iyo xildhibaanada qaar ee lagu soo doortay galmudug. Tallaabadan shahaada bixinta ah ee guddiga doorashooyinka maanta uu qaaday ayaa meesha ka saari kartay inuu sii jiitamo khilaafkii ka dhashay go'aankii horey uu u soo saaray guddiga doorashooyinka oo xildhibaanada rasmiga ah looga reebay Fahad Yaasiin iyo xubno kale oo lagu doortay Baydhabo. Kooxda Villa Soomaaliya ayaa weli dadaal xooggan ugu jirta inay culays saarto xubnaha guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale howlaha dhaarinta xildhibaanada, maadaama ninkii ugu saameynta badnaa dhinaca Villa Soomaaliya uu u muuqdo in laga saaray baarlamaanka. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ah ilaa iyo hadda halka dowlad goboleed oo si toosa uga soo horjeestay tallaabada uu qaaday guddiga, waxaana war ka soo baxay Koonfur Galbeed lagu sheegay inaysan la shaqaynin guddiga doorashada, maadaama sida ay ku eedeeyeen guddoomiyaha guddiga uu lumiyey kalsoonidii. Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale sheegtay in liiska xildhibaanada ay soo saareen ay u gudbinayaan maamulka labada aqal ee baarlamaanka, iyadoo la og yahay inay horey ugu gudbiyeen guddiga doorashooyinka heer federaal. Inkastoo madaxweyne lafta gareen uu inta badan xildhibaanada Koonfur Galbeed ku haysto Baydhabo, haddana waxaa jooga Muqdisho xubnaha qaar, waxaana la eegi doonaa in shahaadada xildhibaannimo ay qaataan xubnahaasi. Haddii howlaha shahaada bixinta ay u dhammaadaan xubnaha guddiga doorashooyinka, tallaabada xigta ayaa noqon doonta in xildhibaanada la dhaariyo 14-ka bishan, iyagoo xilligaas wixii ka dambeeya iska dhex dooran doona qofka ugu da'da weyn. Kooxda xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa aad ugu dadaalaya in doorashada guddoonka golaha shacabka ugu yaraan ay dhaafiyaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasi oo la aaminsan yahay inuu saldhig u ahaa khilaafkii ay ku kala tageen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo haatan wax wada shaqeyn ah aanan lahayn.